horta magacaygu waxaa la yidhahdaa maxamed yuusuf cabdiraxmaan maxamed muraad baan ku magac dheer ah. waxaan ku dhashay degmada burco waarka burcaan ku dhashay 1967 bishii ogost la odhan jiray 1970 maalin isniina ayaan dhashay. dugsigaygii dhexe maxamuud axmed cali baan ka baxay, kii sarena burcun baan kaga baxay. malcaamadaydii afar nin, afar culimo ah oo burcadii hore uga garanaysaa, aw cabdi, aw xasan, aw maxamuud, aw axmed, aw maxamuud baan nolol kaga ogaayay. culimadaasaa qur-aanka naga soo dhigtay. niman waxay ahaayeen aan reer burco markaa galbeed nagaga yimid. ilaahay subxaanahu wa tacaala kaada almucallimu an yakuuna rasuulan. ilaahay culimadaydaa waxay soo dhigtay qur-aanka ay soo dhigteen ha geeyo jannaatu lfirdows laxla. digriigeyga koowaad ee jaamacaddu waa qaanuunka iyo sharciga, labadaasaan bartay. digriigeyga labaad laba digrii baan qaatay, master digriide. digrii waa management-ka dhulka iyo sida loo maamulo. digriigeyga labaadna waa xaggii sharciga oo axkaamtan isagana wax ka qoray. digriiga saddexaad ee PhD-duna dhulka sharcigu wuxuu ka qabo iyo qaanuunku baan isu muqaaraneeyo, labadaas baan kitaabkayga isugu keen. weli la iima sallimine, laakiin professorkaygii ama mushrifkaygii weli iima sallimin oo ma qaadan PhD-dii, laakiin taasaan wax ka qor. intaa hadda halkaa kaga baxo degmadan, waxaan maayar la ii dhaariyey 2012 December 15-keed. maanta waxaan maayar ahay 8 sannadood iyo 6 bilood iyo 12 cashar. waxaan ahay maayarkii ugu muddada dheeraa maayaradii soo maray degmadan burco. waxaan ahay maayarka keliya ee labadaa gole guddixileedkiisii dhammaystirtay ee qadarka ilaahay aan dhicin. awooddayda kuma taagnin, ilaahay qadarkiisaan ku taagnin. intaa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan u gelayaa ciddii aan la soo shaqeeyey. waxaan la soo shaqeeyey 6 qisaab oo ugu horreeyey cabdo ayr, oo ugu dambeeyo barasaabka maanta hor fadhiya. waxaan la soo shaqeeyey 7 taliye qaybeed oo ugu horreeyo taliye qaybeedkeena maanta ina hor fadhiya uu uguna dambeeyo isla isaga. 7 taliye qaybeedna waan la soo shaqeeyey. waxaan idiin sii sheegayaa maanta haddii aan mahmaahi jiray iyo haddaan gabayatirin jiray labadaba way idinka daynayay. waxaan ka baqayaa af soomaaligu waa tarmaay in la yidhaahdo talow midhkaana ay ula jeedi waa ogtihiino wax saarna waan iska dhashay. oo haddaa la odhanayaa cali iyo saleyman buu la jeedi, taana waan idinka daynay. intaa haddaa halkaa kaga baxo degmadan burco, aan intaa maayarka ka ahay meelo badan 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 baan wax ka qaban. intaanan meelaha aan wax ka qabanay aanan u gelin, in yar baan idiin sii biniixinaya
dhaqaalaha degmadu uu koobay aad buu koobay taa bedelkeedana waxa la idinka doonaya daa reer buraatihiin daa doonaysaan nimanka dhalinyarada ah inay fashilmaan waxa ku xisaabtamaysaan dhaqaalaha iyo cashuurta la idinku leeyahay inaad bixisaan oo isla berbere taagtaan say wax ugu qaban lahaay waxaan kaloo idin dareensiinaya dhowr jeer inaanu ku tashanayno cashuurta kordhino oo haddana mar walba markaanu aragnay dadweynaha reer burco oo u badan la odhan karo 80% waa dad dan yara inaanu u turnay inaanu aanu ku kordhino cashuurta waa ardiyada iyo waxaanu ka qaadno mararka qaarkoodna waxaan buurin oo naf lahayn baan kordhin inta aanu gelin wixii aanu qabannay walaha deegaankii maanta na bedelay iyo maayarkii maayar ku-xigeenka na bedelay baan in dardaaran horaysiisanaya halkani waa burco burco waa dad caadifiya waa dad madaxdooda signalkooda eegta signalkiina la eegana aad iyo aad iyo aadna maanta kan fasto waa idiin haysa waxaanu ilaahay idinka baryayn inaan ilaahay idinku kashifin saddexda laalaada ina laalataan oo halkan maanta anagu dhignay aan noogu timaadeen ina ka qaadaan ayaan ilaahay idinka baryayna oo aydan ku kashifmin oo ku fashilmin wixii naloo ka baahdo waa idinla berber taagan hadalkaygaas munaafaqad ma aanuna reer burco maanta waa isbarannay dadka munaafaqada lagu xanto inaan ahayn markhaatiga koowaad aanay isu furay waxbuu iska celiyaayo waa madax adag yahayiyo waxba ma maqlayo waxaasoo dhan waa ay tidhaahdaan inkastoo marka tiraan waxba ma maqlo aan isleeya war waa kugu xaq darro waxaan aad ugu faraxsanahay inay golaha deegaanka ku jiraan shaqaalihii dowladda hoose ka shaqaynayay farxaan baa halkayga sheegay waxaan ahay farxaan baa idin sheegi doona qoladiina cusub qofka inaad shaqada ku aragto shaqada ugu timaaday inaad suuqa isku aragtaan waa kala laba ninka shaqada fadhiya maaha ninka kula fadhiya suuqa kula fadhiya maaha ha ka doonin halkaa suuqa marka wada fadhida inay ku wada shaahayseen sidii uu ahaa iyo macaamilkii idinka dhexeeyey xafiiska markaad ugu timaada ha ka doonin kii maaha wax kaluu haya taasina waa wax kale ragay qiimeynaya ninka suuqa jooga maxamed muraad la yidhaahda ninka xafiiska jooga max taas waa taa hadalkaygaas waxaa intaa i gaadhsiiyey waan intaa u gaadhay munaafaqad maahe wixii aanu idinku dhaano 8-da sannadoodii 6-da bilood ha nooga soo baahataan waanu idin garab taaganna annagoo aan waxbana idinkaga doonayn waayo burco waa ku soo tacabnay maaha in muraado keliya wax ka soo shaqeeyey rag baa ila soo shaqeeyey maantana garbahayga taagan oo halkana taagan shaqaalii baa joogo ila soo shaqeeyey waxaan ku soo tacabnay tacabkaygaas inuu burburo ama khasaaroba ma rabno waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta qaarkoodu aqoontoodu gaaban tahay inay ku farxaan ninka bedelaya inuu nin isaga ka liito noqdo siduu u soo baxay aniga taa si iguma jirto ta igu jirta waxa weeye ninkana xilka u dhiibaya inuu aniga idhaamo oo wixii aan meesha kaga tegayna aanu baabiinin isaguna wax suntado oo yidhaahdo anna waxaasaan ku daray golo deegaano golo deegaano cusubo alla guyow maxaa hawla ku sugay guyow maxaa hawla ku sugay waxaan idinku ducaynayaa ilaahay idinkuma kashifo burco ma hawl yara nin khidmad in ka qaadaya cashuur ka qaadayaan waa nin saaka gabraar tagayo deere raadsaday miyuu soo heli
magaranuugu soo heli ma gurayuu soo heli miyuu soo qadi waxa laga yaabaa isagoo xiiqeen waxba ka noolan 10 qodxoodna mudeen inuu casirka gurigiisa ku soo noqdo salaada hore inuu gurayo helana waa suurtagal waa gabraar dawladdu hoose gabraarta ilaahay idin kuma qadi idinkana waxa la idinka baahan yahay daacad haddii laga waayo cid kasta oo shuraaka oo isu daacada ilaahay ba dhex jooga haddii labin ilaahay ba ku sadax maalinta daacad la idinka waayo qofba wuxuu u dareen u degan yahay halku daacad kaga tago daacadda gudihiinana ogaada waayo aragnimo aan soo taabanay weyn sharci aan gaadhno baranay weyn shaqaale halkan idinla jooga shaqaale halkan idinla jooga maxamuud dhagalaab shaqaalihii ugaga tegey dhaqan bay madaxdu leedahay markay meel timaado in xoghaynta bedesho darawalka bedesho agaasimayaasha bedesho wardi ma joogtaa iyo maxamed baashe ma jooga darawalkii maxamuud dhagalaabiga igaga tegey iyo xoghayntii maxamuud dhagalaabiga iga tegey yaan cabdirasaaq uu kugu wareejinay miyi baan qabqabtaa miyi baan darawal labaad oo miyiga ii qaadan leh maxamed baashe sidii maalintii isaga iyo gaariga la iigu wareejiyey baan weli wada socona saakana cidda aan shahaadooyinka halkan ku guddoonsiinaya bu kowkaya agaasimayaasha agaasime meeshiis aan ka bedelay ma jiro agaasime weliba halkiisii buu joogay ilaa waktigii isbedelay sanawaad kadib oo ragga qaar dani bedeshay uma bedelin waa dhergigii hore oo ina dhagalaaba meesha kaga tegay waa ciidankiisii uma bedelin maahmaahna waaban leeyahay aan ku maahmaaho waxaan idhaha ninku hadduu hoosta eego horoo ma socdo waxaa markhaati ii fur doono shaqaalaha inaanan shaqaalaha hoos u eegi jirin bal iskaba daawo bini aadam waana khalad badan yihiin khaladkooda inta badan waxaan qaadan kari waaye mooyaane inaan indhaha ka laaban jirin laakiin shaqa xumada kuma saamixi jirin duu shaqada xumeeyo ma dulqaadan jirin waxaa laga yaabaa isagoo ganaa xaq u leh inaan eryo idhaahdo ka saar meesha uma dulqaadan jirin shaqa xumada shaqaalaha soo dhaweysta dhallinyaraatiin waaba islaaleetiin qaarna weydin ka waaweyihiin waa lala saaxiibaa in la saaxiiba hays odhannina ku xukuma qaleel ku xukuma hays odhannin way idinka badan yihiin hadday wax idinka tirsadaan doonta badda maraysa bay saarantihiin 19 su-aal baa laga saaray aniga oo mahadnaqaya shaqaalahaygii intaa ila soo shaqaynay shaqaalaha la saaxiiba shaqaalaha la saaxiiba shaqa xumadooduna iska ilaaliya halkaasaan taana kaga baxay abtiyaashay baan kelmad dardaarayna iyagana odhanay marka hore qofku meesha uu ka soo jeedo ee madax iyo mijihiisu ka soo jeedaan hadduu maago ama wax u dhimo waxaanu aqaanaa inaanu nasab ahayn isma sii egenin marmar baan dee xisbiyada wax ka yar sheegaayo waa laga yaabaa inay ka yar gilgilataan meelaa taageeradeeda u badan tihiin intaasaa laga yaabaa inay gu yardiidaan abtiyaa weliba qolada jifidayda maxamed xasan u sheegayaa magtaan la bixiyaa oo magta ayaan la bixiya waxaan ahay nin abtiga wax weyn u yaqaana
waxaan ahay nin u yaqaana halkuu ka soo jeedo inuu wax ku yahay. Laakiin mid baan idiin sheegay, halkan waxaanu soo galnay 2020 xildhibaan baan ku soo galay, qaar aan isku xaafad ka nimi oo maantana aan halkan ka wada baxayn. Ila waraabaa la yidhi war fool xumide, kalibada guu iga yara dhidir la yidhaahdo, haddaa aragtaan maxaa samayn lahaydeen buu yidhi. Ragga qaar haddaa dhali lahaydeen kaftankaa laidinka heli lah. Waxaan isleeyahay laakiin aniga war laygu keen caayi maayo la odhan maayo, waxa noocaasaa dashayn laydin odhan maayo. War meel laydin caayi miyaa laydin odhanayaa? Bahalkaasiga garkaabaa dhasheen miyaa laydin odhanayaa? Dee war qofkaa adag baa dhasheen haddii la yidhaaho waxba idin. Ragaanu xaafad ka wada nimi maanta haddii laydin xambaariyo waa ka xanaaqi lahaydan oo halkan aan goobi tegayna maanta. Kuwaaba rag baa dhalay halkan abtiyaal. Arde xisbigayga kulmiyoin baan shaqadiisi had iyo jeer ku yaraadkaho intaasayn iskaga hornidihi waa idin wada saamaxay. Aniguna xafiis baan idinka dalbanaya haddaa wax iga tirsateen. Ila nin baa gabiyay wuxuu yidhi mid xun maaha, mid xun maaha, wuxuu yidhi wiilka malow kolay tahay, wiilka malow, wiilka malow kolay tahay, rag waa inaan wada wanaajaa buu yidhi. Abtigay wixii igaga yimi ama hadhibaato ama hadheeraatay taasina waa xafis. Waynu ku kala tegaynaa xilkii aan idiin hayay. Lakiin waxaan jecelahay innagu oo isjecel oo isdhunkanayna inaynu kala tagnay, innagoo caloosha wax isugu hayna inaynu kala tagno ma jecel. Abtiyaasheena waa jecelay, abtiyaasha halkaas kaga tegayay. Labadan inaan maanta meyerkii iyo meyer ku-xigeenka inuu dooran waxay ka soo baxeen xisbi mucaarada. Meyer iyo mucaaradna shaqo isku male. Xisbigiini u ahaanaysaano sharcigaan idin ogolaynba inaa ka baxdaan, laakiin dowladda la jaanqaado. Haddii meyer iyo meyer ku-xigeen iyo gola deegaan uu dowladda aydaan la jaanqaadin wax idin soconaya ma jira. Xisbigaaga iyo siyaasadaada hayso, laakiin waa inaad xariif noqotaa laba dhanla'ah. Anigu dowladdii aan ka tirsanaa iyo xisbigii aan ka tirsanaa waa ogeydeen mararka qaarkood intan TV-ga usoo fadhiisan inaan 50 daqiiqo maago. Waxaan isku maagineyna waxay ahaayeen wuxuun baan doonayay, burxun baa wuxuu doonayay, lafahayga waxba uma doonin. Haddaa gola deegaantiin iyo haddaa guddi fulintihiinba meyer iyo meyer ku-xigeen xisbiyadiina idinkaa ka soo baxay idinka go'i maayaan. Laakiin marba maamulka dowladda cidda haysa xisbiga gacanta ku haya inaad la tafaacushaan oo aad la shaqaysataan waa shay aan laga gudbi karin. Hunee Afrika, halkaynu joognaa oo Afrika wixii aan qabannay Ilaahay nala qabta. Kow waa ogeydeena burco dabdamis may lahayn, dabdamis may lahayn burco. Saxanka maaha gaadhi kasta guri kasta hadduu gubto booyadahaynu doonan jirnay ciid baynu ku miisi jirnay, baaldiye biyaa baynu ku miisi jirnay. Waxa ugu horreeyaan ku faahinaa waxa weeye waan ka xumahay halka inay maanta joogaan beehayd. Dabdamiska halkaa degan hadday noqoto baabuurta ay wataan oo aanu iibinay, hadday noqoto goobta ay ku jiraan oo aanu madaxweynaha ka codsanay oo uu nasiiyey, hadday noqoto shidaalka ay ku shaqeeyaan, hadday noqoto isbeer baarka ay baabuurta aanu gelino, halkaa dowladda hoose degmada Burcaanu ka bixinno. Waxa ugu horeeya ee aanu ku faanayna waa dabdamiska samayntiisii, xer u samayntiisii, gaadiid u iibintiisii. Baabuurta qaar baan 50 kuna doorar u siinay. Qodobka koowaad waa taa casaynta yare saaka lala kala hayo ayaanu xitaa bixinaa. Saladan dumarku ay la kalahaan
حتى تاسان بحنا وحي وحلو لو صوصيني وسبحي قذي قرع ذي عشر راشنك توتل وحو البقلك والسقاش ما نخرج كوضقنا طبعا ومشهر كا قلنا ذا أي برقير كاللوغ صوفر هذا هو كوبا ذا نكفاني هل من يدبغوري كستو قبتا ما لغو من يدبكم بقين هي قاري قاسمانت وإنما هي يقنا ريب رعوي إنما ذا هلقا ورحي مشهر كوذنو أقابي شقاء ذاقنا ويهيا هلقا ورحي دولتنا هو سيدك ماذا برعو محمود دق الله هل كان واحد تاجنا وحلك اللي يقول ريتني لبعتنك ديسمبر لبعضكم يلا بيا طبعاً مالين أربعة خميس تين وانسوا شقتي أنا قولي بقى قولي هم واحد كده ما يمك هل كان شو جاي عصب نندولد هو سكر دح شقيسته ومجاهد أقول كشقيه oo guriyaha dhisa oo subax walba taagan baane maalintii xilka la igu wareejiyay halkii ay taagneyd wixii aan ku dar halkii ay taagneyd ka hadlimayno laakiin wixii aan ku daray ma ka hadlay waana dadaalay nimanka naga horay meerkii maxamuud dhagalaab iyo ku xigeenkiisa ugu dambeeyay axmed abdi falay way dadaaleen waxaan soo gudbinaya سيدي ماشي أنا قدقن حفيز كي كم بوها هولير أو كوباينا هل كم بوها سيلة هي وحيدة أكيد دمي تبر عمر كان حمانة وحيدة ولا تيجان كوي شنشيرس كو صداريينو لاستي بدمي سي إلهي قدر كيسو كدمي أكيد ودمي قرية أنت اللي أجا قروح ذا بدن إن روك حريو أيام بست وأسد الدولة ده هو سلعة ده أولو فرحك حفيسة ده ما أنت أنا كشقينا وسيرة الشمال الآن حفيسة ده أي ليهين أي لمدين ما قار كود بك قروح بدين waxaan halkan ka qabanay xarunta dawladda hoose xafiisyada oo aan rehabilitation ku sameeynay dhamaantood waxaan ka qabanay geedka aragtayna quruxda badan leh ee koona ila koona aan ku soo wareejinay bergan geedka sameeynay waa ki yaraay hoose mitriye barkaana waa ku hoos jiraayo markaas nimankan imi ka sameeyada ay hayaa waxay soo qoreen ما يركي برحول لبا دير سمستي بينا لبا قيد اسكو وريكشي قيد كان بروح ده بدن نوام قصم عيني ماشن إلهي ما سبحانه وتعالى وحكي قدوني بعنو كلا قصم عيني وحا ماشا در كتالي عرقتان بروح ديت انجينيرو كتا خصوصي اكر كالتشارك ايان كسين كونتراك وحا ادر اركيسان بان كبير قائب بان مكيسر احضا halka hadii liba xugalo laga soo saari maayo meeshan aan joogtaana hubaaguna uu kula bariyo tagaayo inaad halka aad wax ku xukumeyso halka aad ka shaqeynayso inaad iska hagaajisaan waa fiican tahay qolka ugu dambeeya aanu ka qabanay halkan waxa weeye wadada yar aan ku wareejinay iyo marmarka halka aanu dhignay yaanu isleenahay isha ayuu u roon yahay dowladda hoose gudaheed intaas aan ku qabanay si aydaan u daalin waan soo koobay gaadiidka aanu iibinay intii xilka nala ku wareejiyay ilaa maanta gaadiidka aanu iibinay waa 35 gaari weyn waxa ugu baahin badnaa isbreyer ama booyada daamurka shubta ee waxa soo wada inoo sameysay oo aanu ka dirnay China aanu ka dirnay aan ahaynba mid mustacmal ah baan ahay iyo afar muxuu ahaa cagaf saddex waaweyn iyo mid yar oo iyagana warshada aanu China ka diray aan mid la isticmaalay aan ahayn waxaanu iibinay iskaragooyinka 12 iskarago
oo cusub oo aan kuwii hore ku biirinay. Waxaanu iibinay laba wiish, waxaanu iibinay booyad biyood leyla calowyada. Maalintan xilka la wareegay anigu gaadhigii maxamuud dhaglaa maalintii xilka la wareegay iibsaday oo 7 sano shaqaynayay baan la wareegay, inkastoo weli shaqaynayo oo aanu aad u ilaalin. Ku-xigeenka iyo xoghayuuna laba seeraf bay wateen. Arsoocaynka ma sheekh Albeled laba seeraf bay wateen. Seerafyada dee tuulooyinka haydharkooda seerafyada ka haysta. Waxaanu iibinay lix gaari oo leyla calowiyaah. Maahir Cabdirasaaq waxaan ku wareejinaya laba gaari oo midufiir yahay oo baabuurta madaxweynaha u eg yahay oo halkaa ku jira oo beri dhowey maxamed baashe intan xilli baan siiyey oo cawarmay oo shaqo u baah. Waxaan kaloo ku wareejinaya gaari leyla calowiya oo cusub oo baro xoghaya iyo ku-xigeenkuna laba leyla calowi oo cusub bay wataan. Saddex keen waanu iibinay, lixdaa leyla calowi baanu iyagana iibinay. Xagga noohooyinka 8 gaari oo noohooyin oo kuwa cashuuraha ka shaqeeya ayaanu iibinay. Waxaanu iibinay laba bas, waxaanu iibinay booyada daimarka isbiriirka bilo ku jiraan oo qurmaan ma xasuusataan. Maanta waddan magaalada Bartankeeda biyo ku qurmayaan miyaa garanaysaan? U malayn maayeena garanaysaan. Waxaan magaalada ka sameynay wadooyin fara badan, qaar waa carakaawo shaqa idinka baahayn, qaarna waa waddo caadi oo la maro. Waxaan ugu horreysiinay waddada magaalada dhex marta 4 kiiloomitir iyo bara roog aanu ku samaynay ayaa ugu horreysay. Waddada hodan qaylo 3 kiiloomitir ah in ka mid oo 400 mitir ahayna ay bilaa daamur tahay, inta kalena daamur leedahay. Waddada Oktoobar waddo aada u ballaadhana waa waddadii Maxamed Xasan Jaamac Xoday wastaadka gacanta loo sii daayay, sooma maqashaan wastaadka. Waa waddadii aanu ku siinay shahaadada iminkana uu ku shaqatay karaya inuu waddooyinkiisa karay. Maxamed Xasan Jaamac waddada dhisay Oktoobar, quruxdeeda waa idinka arkay, waa waddo ballaadhan. Marka la isku celiyana waddo 3 kiiloomitir aad bay u ballaadhantay, aad baanay u dheer tahay. Carakaawadeeda oo keliya 100,000 oo doolar wax ku dhowaana laga qaado. Waddada garoonka kubadda cagta Koon Stadium waddo yaroo gaaban weyn, laakiin waxaan waddada halkaa u saarnay waa dhulka biyuhu ay ku qurmi jireen bay ahayd. Xildhibaanada qaar baa xaafadahoodu yihiin garanaya walaa 150 mitir. Deera Bridge waddada in iyo outka ah iyo taxagashay u baxday shiina kaare oo 1 kiiloomitir, cadaan ilaa afgooye oo 1 kiiloomitir. Waddadan Talisam hormarta iyaduna waddada ugu xunbay ahayd magaalada ee biyuhu fadhiisan jireen 700 mitir weyn. Waddada afgooye ilaa ina Qulumbe oo 600 mitir ah. Waddada Dhoomagaab Farbasiiga Cabdi Aw Daahir baa u taqaaniin yesterday biibulku waxay u yaqaaniin Cabdi Aw Daahir, laakiin qoladayadii hore hudheelka Dameerley waxaan dhahnaa hudheelka Dameerley dugsiga Cabdalla Nuuri ee dugsiga dhexa masaajidka Barebare 450 mitir. Intaa waa waddooyinka yaryar intaa ku wareega aragteen wey. Laamiga qasabka oo aanu laami cusub ka samaynay khadraa ku riday baa laamiga jacaylka loo oran jiray. Saxayn kama odayaasha waxaa loo oran jiray laamiga jacaylka, nin loo oran jiray khadraa ku riday baa noo sameeyey 1971. Waddadana waddo qurux badan baan ka samaynay. Laamiga laba qowb Sheekh Cismaan Nuur Saalixiyada waddooyinka halkaa isku googooya oo iyaguna 500 mitir. Jaamacadda Burco 1.25 1.25
2050 hal kiiloomitir iyo rubuc jaamacadda Burco waa aragtay ninkii waddada aan qandaraaska siinay in badan baan isku karaamo seegnay laakiin waddo wanaagsan buu ka tegay anigoo leh waddo ma samayn baan isku karaamo seegnay Cabdirasaaq ninkii loo oran jiray injineerka waxaa ku xiga laamiga awaarso qaar laga bilaabo ilaa jarmalka taga dhileytan loo oran jiray oo aan u mahadnaqayo ayaa waddada noo sameeyay waddo yar oo aad qurux badan kan dhaleedka waa horumartay laamiga dowladda hoose ilaa jarmalka waa tan dhinaceedna marta indha deero iyo ilaa iyo farmasiiga shifa la yidhaahdo intaa yari warwareegta 250 mitir bukhleeyi 800 oo mitir waddo aad u qurux badan oo mahadnaqaya Cabdiqani weliba wuu ku daray dhd ku daray iyo waxaanan u diran oo keerbisadii u hagaajiyey laamiga Cali Gadhle 350 mitir laamiga Seylada waddo markaan halkaa marayo subaxii Seylada aan qabto yaa waxa oran jireen dilaaliintu halka in muraadu malacag unbaa u soo doonataan maxaa waddada nooga sameyn weydiin waddada waa samaynay waddo aad iyo aad u qurux badan ayaanu ka samaynay 3 kiiloomitir isku celcelis weey 100 mitir baa ka dhig laamiga Gaha oo isaguna 1 kiiloomitir waxaa ku xiga waddooyinkan inoo qabyada ah iyo bridge-yada waa markii ugu horeysay bridge weyn dowladda Burco ay ka sameyso carragaawada waddada cuqubo oo kiiloomitir ah oo u baahan in la sameeyo iyo carragaawada waddada jaamacadda Najeex 3 kiiloomitir ah oo iyaduna u baahan in la dhameystiro bridge-ka Eelgooni oo intaan injineer Faaruq Xuseen contract ku siinay daadkii wax yeelay oo isaguna maanta u baahan in wax laga qabto bridge-ka saddexaad face-kii hore lacagtiisii injineerku waa qaatay kaabadii buu sameeyay waa soo xiray inaad tagtaan waa fiican tahay lacagta baaqigii harsanaa ayaynu ka doonaynaa madaxweynaha qaranka innagana waxba la inaga rabo waddooyin badan baan bannaynay oo ka mid tahay waraabeeyo nasiiyey waddo aad loogu dhibanaa meesha oo aan labada magaalo isu bannaynay waxa iguna jirta degmada Leedahab Qoyta oo mashruuc biyo xidhisa oo biyo lagu xidhayo aanu ka samaynay halka haddaan uga gudbo waxbarashada ayaga waxbarashada filiba maysaan waxaa halka noogu qoran intay iskuul aan wax ka qabanay waxaan idinku horeysiinayaa dugsiga sare horta waxaa jira ardayda secondary-ga ka dhigata meelaha magaalada ka fog inaan u iibinay baabuur waxaan ugu kalifay ardaygu wuxuu ka imanayaa Koosaar ama Yurowe Aadan Saleeban Cali Xuseen Burco uu imanayaa secondary-gu ka gelayaa haddana kowdu halkaa ka lugaynaya laba gaari baan u sameynay markii dambe waxaan waraan meesha fasal loogu sameeyno qaadisan marba la soo qaadiyo la sii qaadiyo ardayda ayaga laftigooda waa ku dhin waxaan maanta aan xariga ka jarnay hadda intii doorashadu soconaysay Yurowe Secondary School oo 4 fasal ah waxaanu sameeynay gorayo xunta sare oo 3 fasal ah guriyo samo oo aan contribution ka geysanay xaafadan guriyo samo la yiraahdo aan contribute gareynay oo 3 fasal ah daahir ogle oo 2 fasal ah magaalada la yiraahdo Labiguun gaar baa la igu yar xantaa halkaas oo iyaduna 3 fasal ah oo magaalada aan deganahay aan idin cadeeyay xaafada Cali Xuseen 1 fasal baan ku kordhinay Suufi Ismaan Deer baan ku xidhnay iskuulka la yiraahdo Naqa 3 fasal degmada Nasiye 4 fasal Haqaya Malaas 1 fasal Sheekh Ismaaciil 1 fasal Macadka la yiraahdo Sheekh Axmed 4 fasal waxa intaa noo raaca macadka la yiraahdo Dictor Gabose oo isagana aan qalabaynay ilaa 28 fasal yaan xagga waxbarashada ku kordhinay adeegyada kale ee waxbarashada wixii aanu ka qabanay kow mushaharaadka shaqaalaha hoosaadka oo kilinisoonkii waashmaanada 100 iyo 50 shaqaale ah oo aanu bixino 3 qaybood dowladda hoosana qayb bixiso
إن هاي أدونا قيب إيان يونيسف محوها وزارة وحبرشلون هاي قيب إيسو قيب تيضايان بهن وحنو قلنصينا كنتن معمول الدوسي هيانو قلنصينا وانا برنامج كلي لهم معمول داد جنتا وحنو بحنا قلب كي يكو راسد يمي سانتا دولة دوسيد دقمد برعو أرضي ذا دقتاع الحسين هذا سليمان كوسار يروي وحيوصل ما يصير بصص بحي سوق هذا مركب بس كي يقول حن يهينا بصص كلا أيام شدال كوجوش بناون كسوق هذا دولة ده هو صدق ماذا برعو وحي تاجر له قال سيسا كام هذا برعو ينجح دوسية ذا أقومها الحرمين هي عمر بن الخطاب لعق بالله أبالسية سيدو كل دولة ده هو سوى حي كابس ده قال كوسا ما يسا ما حد كشيخ أحمد يمعد كلام معهد السنة هي كافر دقاله أو بالله هي سيسا دولة دوسي برعوح كلمة شوكتها سيسا دوسيقا حبلها أقوامها إلا إلا حتى بانتابو أولي بيقا وحانو قدرنا شدالك ديليقا إنانو يقنا آنو سينو وحانو يبني وزارة وحبرشادة قاري النوحا أو عصب وانو قتلق اللي أما آنو يبني إن أو كرميركا دوسية دو هو سدعه أو كشقي وايو قدوميه قدوميه أنكو ريه محمود حسن عيناش أنو يمي أو يلي كرميرياش ويلوغيان سيدا أوجد بان قاري سيغانا أنو يبني دولة دو سيد دقمد برعو وحي قلاوي سي سدح فصل أو محد كدكتور قبوسي أو آنو قلب كيسا ودام ما يسترني دوسيغا أغوما أورتي هيغان ليلة هذا حافظة آدان سليمان كويا لا دولك أو كفر ديو أو دن دولة دو هوسي أيا بحيسي وحن كفانا يا مانت أنا جي يقول هيغا ديغان كو إنا نبرعو وحو برني أفر دكتور أو دكتور أو عافمات كددك كشغيا أو جامعة كقلم شبيي أو ولو صدح يا هبليهين أو مانت أفر توا شغينيا سيجارة وأنا أعرف أن هذا المشروع الذي يحصل في أي بلابين وحبرشادة إلى إمينكو أي دميين إلى قلن كبنتو دي أن فيه كبحينيني ومانتنا إنو شقيني يهبليهيني وأنا صدي حبلوك يوهي أن أهد روسي فانيا أفرت هذا الدكتور وحبا مهمة هين المقعيد وحلن كشيغو صدي حيني هبليهين يهلويل أفرت هذا الدكتورنا أنّا أيّا كام عدد برعو كسو صارني وفيه الإحداث النضوض يخرشات كبه كبحنين وحا كلاوان فيه كبحنين أرضي شغالها دولة دهوسي وانو كبحنين دقريقي كوباد إيا كيل لباد انتبا انو كبحنين وحا يدنا فيه انو كبحنين كام عدد هير كلاباد يهير كوباد يهير كصدحاد علماء غيب كميدة والشريعة لك التخصص وحانو ما انت وريتينينا دول دنقو ده او بقول ايه تضباطا بلور كدو او غار كود مقالي ده قده ديهين تون كمقالي ديهين اهقا اذن قرص سليمان كول الابتيسة نحو هاي حافظ دي هوري الورين تري حريريق الورين تري بقول ايه سيدي ديه اللحظة بلور بان وريتينينا وأنا أقول لك إن دنت جود سلجيو معه هاي MCHO دكتور رو ثان وان وريشين حق هي هاي قل فلنت هي هي شو جا إذا كان سيجارة هوشة هو مسؤول أذيع عفماتك كاسو عبر صديبه عفماتك وحنا كغواني وحنا ملايين ميساني هاي قاعد سين وأنا دين صوت وحن جوه الرئيسين يان كوفا علينا حسبتال كا هو يدي بلان كا أنا أدمني أفرت غريو دولة هو سلية ده يبان دمني ما أنت دكتور محمد يوسف نجار راجع وقال كان فديا ما أنت ودم بس كنتن مليم أيان غير كاو باس كرين نصيني وقبيو بي كنتن كي مليم بقب وأنت أيا أكو قبيو بي intii lagu dhameystirayna doktor maxamed yuusuf waka halka fadhiisa keenay dhaqtarkaasi waa 4tan qol waxa yaala qalab aan dhaqtaradeena oo limba yaala haday tahay kuwi wadnaha
هذا تأكل وبعض يو محوها سابلي ده ودكتور ستاندر كيوس يهاي ستاندر عالمية سجارة وقفانا دكتور كا إنه كهر قلني دقمة برعو وأنا ذي سميني وما أنت نشقينا يو وعرورتي يطلعن كهو يلا وقارو يهاي ما تشروا مقالة ده ما تشروا مقالة ده دكتور دولة الله ده هيو هو يدي يدلان كو قاري ما تشروا سيجارة نقفانينا وحن سمعنا أفر إم سي إتش عصرية أفر تا إم سي إتش هل إم سي إتش بس سيجارة يقوم مدن ودك مدل لها كالبرة مين وراي الجبال بيكو تعالى هل كاسانو كسمعيني وامل بابور تبا اي اني اني جيلك قف ده مراد لهم باتغا و ام سي اتش عصري او قروح بدن كاسي وا كو ري خيرو كامل ليك بان كسمينو قروح بدن نسيه هي كلبر وحا كو افره حنانه عصب اكتوبر ان كسميناي وحا يدنا ان سميناي براعه في ما سدا وحنا يراهن دقاتيرتو هيلثي بوسكا او تولد خود ان كسمين انت سو انت انو ان سمينا دلكا كقادني انت ان ضيع ترني اما وح كو درني او الى دور 19 وحا او هوريا يوروي يا هردا غوريو خنتو سره كوسان 27 مي هلكا او بخصين سمري ايمان اادن سليمان دكتور يوسف فارح عمر دكتور أهلك إيو برع سنتر كوب إيو طبعا كحنان ريهابليتيشن ما نكو سمعين أفر نقع سمعين كوب إيو طبعا نوع نكو سمعين إكستنشن إيو ريهابليتيشن أدي إيجادة كلا عفمات كانوا سمعين بان إذين بلابي وحن سم وحن بيحنا سقالي صدن أدي إيجادة عفمات بان مشاهر كوضا بيحنا waxaan u bixinaa qalabka nadaafada waxaan u bixinaa biyaha iyo leerka xanaanooyinka AMCH-da waxaan u bixinaa taakulaynta isbitaalka guud waxaan u yibinaa gaari ambulans ah dul banaan bay isaguna jira oo beerta aadan garas agteeda ku yaalo aan ugu talagalay xanaan laga sameeyo sideed barwal ba jira oo kale oo beerta ilmo dhoobana ku yaala oo iyagana aan ugu tala galay in xanaano iyo MCH in MCH laga sameeyo caafimaadka halka san kaga tagay ma yari waxaan u galayaa suuqyadii sariibadaha aan u galay sariibadaha aan uga sameeynay waxa ugu horeeya sariibada xaafada maxamed cali saylad oo wad garanaysan baan maraynay waxaan u sameeynay sariibada cusub ee xaafada october waxaan u sameeynay oo casriyeyn ku sameeynay sariibada gaha la yiraahdo waxaan u sameeynay suuqyada ganacsiga weeyaane saddex mool oo aanu burco ku soo kordhinay moolka Sheikh Bashir ka women's club-ka saddexdaas mool burco ayaan ku soo kordhinay maantana quruxna way tareen baa aan mushirkiina waxba ka tarin waxaan sameeynay oo hirgelinay oo dhameystiray oo maantana aanu shirkadii kaluunka ay ku shaqeysanayaan markii ugu horeysay sariibad kaluunka lagu iibiyo sariibada gaha la yiraahdo dhinaceeda guriga dawladda hoose sandaqadaha ahaa ee kirada aanu ka qaadan jirnay ayaan intan baabiinay sariibada kaluunka aanu ka sameeynay waa markii ugu horeysay sariibad kaluun aan burca ka sameeynay waana functional wax shaqeynaya weeyaan dadku maanta waxaan isleeyahay 140 bay kaluunka cunaa waxaan dhameystirnay oo contract-giisu naga horeeyay oo laakiin anagu sanawaad kadib aan dhameystirnay kawaanka cusub ee burco kaan intaas aan kaga tagay waxaan umeynay waa gabagaba hadalina nabadgelyada aan idin horeysiiyo nabadgelyada burco golaha deegaankay dhex taala saaka saldhig dhaqaaqaya gaari saldhig joogo dhaqaaqaya.